dowladda Turkiga dagaalka ay ku hayso deegaanada dalka Suuriya ay Kurdiyiintu gacanta ku hayso sidii ay u joojin lahaydeen Mareykanka cadaadis lagu saaraya. Xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper wuxuu hore uga digay in tallaabo adag laga qaado, halka wasiirka maaliyadda Mareykanka Stephen Mnuchin uu isaguna sheegay in ay jiraan fursado cunaqabateyn cusub lagu saari karo Turkiga. Xogayaha gaashaandhigga Mr Esper wuxuu intaa ku daray madaxweynaha Erdogan inuu qaaday tallaabo ay halis badan ka dhalan karto deegaanada ay ku go'doonsan yihiin dagaalamayaasha ISna uu halis gelinayo. Wasiirka maaliyadda Mareykanka Mr Mnuchin wuxuu sheegay madaxweyne Trump uu amar ku bixiyey indhisaha sharci cunaqabateynta loogu rogayo Turkiga in la diyaariyo. Haddaan doono dhaqaalaha Turkiga waan joojin karnaa, ayuu sii raaciyey. Turkigu inay naf dad gooyaan uma ogolaanayno, haddii aan u baahnay inaan cunaqabateyn saarnana waan samaynaynaa, ayuu yidhi Mr Trump. Cunaqabateynta uu damacsayay inuu Mareykanku saaro Turkiga ayaa loo badinayaa in madaxda dalkaasi lagu beegsado, sida oo kale la bangeeyay dhaqaalaha ugu weyn ee ku caawiya dagaalkana inay qayb ka noqon karaan, ayay sheegeen wakiilo ku kala socda xisbiyada dimuqraadiga iyo jamhuuriga ee dalka Mareykanka. Dhinaca kale, mudanayaasha labada xisbi ee dalka Mareykanka ee dimuqraadiga iyo jamhuurigu waxay ka arinsadeen sidii Turkiga cadaadis hore loo saari lahaa. Shacab aan yareen oo dalka Mareykanka ka soo jeeda ayaa dowladda Mareykanka ku eedeynaya ciidamada ay ka soo saartay deegaanada Turkigu dagaalka ku qaaday ay u sahashay inuu Turkigu dagaalkaasi qaado. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inuu dagaalka halkiisa ka sii soconayo. Ilaa 100,000 oo qof ayaa ka baxay guryahooda oo ku yaalla waqooyiga Suuriya, sida ay sheegtay qaramada midoobay, iyadoo Turkigu weeraro ku qaaday deegaanada ay haystaan Kurdiyiinta.